maamulka galmudug ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya dambiile ka soo baxsaday maamulkaasi sidoo ku soo waramayay wariyaheena magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo shir jeeraad u qabtay baahda warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay in la sheegay inuu ka tirsanaa jabhada Wanaalif oo lagu magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax kaasi oo ciidamada nabad sugidda ay ka qabteen magaalada Gaalkacyo waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay ku xadgudbeen maamulka galmudug isagoona ku baaqay in ninkaasi loo gudbiyay magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyo galmudug si baaritaankiisa loo wado kadibna loo maxkamadeeyo. Waxaan halkan maanta u hadlaynaa kuranayaasheen walaa wasiirada sida arkayseen ba maanta la ansixiyey kulankoodii u horreeyey ayay waxay uga hadleen arrin ka dhacday galmudug, arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona wada shaqeynta dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuunsanahay inuu ka shaqeynayay arrimo qalqal gelinaya ammaanka, iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si qiyaan ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda galmudug iyo dowladda federaalka ah ninka uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo. Aad baan uga xunahay, waxaan isu naqaanaa inaan nahay state-ka keliya ee ugu dhow dowladda Soomaaliya wada shaqeyn fiican naga dhacayso. Waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda uu madaxweynuhu ugu weynyahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga.